سلام الله عليكم كلنتي وناكسن خيارتنا ملك استوى جوكتان كسو دوادا حبينتا السوق يوليبا أخبار بالجملة هلكن وحن كوهيا وحيابا أبنحي سبضان ووليبا حتا كولين أولي أنكا قوابنا سيدا مركا فور ندا اللوغة السوق بحيي وراركي وقدن بي سيدا مكينة اللوغة السوق بحيي أيان كوهيا هلكن باكو قسو قدن دونايو كوبكا عشاء السوق هذا هلكن نلفري سونا قولا راحي سو وراركي وقدن بي السوق كليب سيغي يوليبا kooxdaada marka xidigaha ay doonayso ku soo dhawaada barnaamijkeena marka hadii aad ku cusubtaa daawada fadlan subscribe noo saar si share gare like nagu wada dhiirigelinaa dhamaantiin aanu ku bilaawne waxaan ka bilaabi doonaa qalcada Catalonia kadibna waan soo hooban doonaa naadiga kubadda cagta Barcelona maanta waxa ay ahayd mid ka mid ah naadiga lagu hadalay inta badnaa marka ay timaado suuqa kaliibsiga iyo waliba ka dukaameysigada naadigan waxay doonaysaa inay isdhisto xiliyareed murugo la yaqaateen si la mid ah Madrid iyo kuwa kale laakiin naadigu hadda waxay doonaysaa xidigo dhowr suuq inay ka hesho wararkii ugu dambeeyay waddanka Talyaaniga laga helayo laakiin naadigaasi ku saabsan ayaa leeyahay naadiga kubadda cagta Juventus wiilka u ciyaara ee Matias Delict ninka la yiraahdo waxa uu ka fakarayaa mustaqbalkiisa ninkan kuma faraxsana magaalada Turino waxa uu doonayaa naadi kale baa leeyahay laba xiliyareed ayuu naadigan la joogaa hore baan kugu sheegay waxaan ku yiri isagoo xiliyareedkiisa ugu dambeeya naadi raadin doona wad arki doontaa naadiga kubadda cagta Juventus hore 150 milyan ayay madaxiisa dul saartay laakiin aad buu uga dhawaan doonaa waqtigan la joogo markaasi xidigan ka bixitaankiisa garoonka ninkan waxa uu doonayaa baa layiri mar kale saaxiibkiisii Ajax inuu la midoobo waa Frankie de Jong waqti Barcelona baahi xoogan u qabto difaac isaga la mid ah wararkii ugu dambeeyayna waxay tilmaamayaan Matias Delict wiilkan in xiiso uga imanayo Barcelona waliba way isu baahan yihiin waa budaqabe iyo biyaqabe way isu baahan yihiin labaduba baahi baa haysa marka waxaa la leeyahay malaha xiisa bilaaban karaya inkastoo qiimihiisu uusan marna sahlanayn amaba xitaa Juventus uusan ku qanci doonin ninkan si bilaash ama lacag jaban iyagu inay ku lumiyaan maxaa yeelay way ogyihiin qiimaha kooxda kubadda cagta Ajax ee kasoo susatay iyo laba sano khibrade uu ka barbar ciyaaray Chiellini iyo waliba markaasi Bonucci waan ognahay xiliyareed isagu gacan ku taabasho ama maana ama markaas isagu in foul isagu galo un kaliya rigoorooyin karo uu kaga baxay laakiin haddana xiliyareedkiisa dambe noocuma waa dhaamay marka la eego sida dadku ay u fahasaadaalinayeen haddii aanu aadno waliba warar kale baan ku hayaa naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Gunners Arsenal wiilka u ciyaara ninka Willian la yiraahdo waxa uu doonayaa isagu inuu isaga tago shabakada Sky Sport ee laga leeyahay waddankaas Ingiriiska ama qaybteeda England waxay ka hadlaysaa wiilkan oo saddex ciyaareed isagu Arsenal markaa qalinka ugu duugay waxa uu doonayaa hadda inuu ka meel daydo isla markaana meel aado laba doox ayaa markaa la tilmaamayaa ima inuu aado waddankaasi Spain oo kooxaha macquulka isagu ciyaaro ama xitaa uu aado Talyaaniga ama uu aado MLS-ka Inter Miami David Beckham doorkiisa markan ayuu soo xaadirayaa waliba xitaa Stamford Bridge ayuu doonayaa inuu ku laabto waa sheeko sidaasi oo suuqa ku jirta laakiin waa sheeko aniga iyo adigaba naga gadmeynin sababo ku aadan isagu maanta Thomas Tuchel waa laga yaabay wiilka inuu soo nooleeyo laakiin waa wax adag in lagu qanciyo Blues wiilkan dib u iibsada ama dib u qaata marka la eego hadaba nadiga kubadda cagta Inter Miami ayaa ah dooqa ugu dhow ee wiilkan uu waadi karayo baa leeyahay wararkii ugu dambeeyay Barcelona ku noqonayna Wijnaldum waa Barcelona sida kelmaddu macna u leedahay ninkan aad buu ugu dhawaanaya kooxda kubadda cagta Barcelona wiilkii kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay Wijnaldum nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa qaadanaysa isla markaana aad buu ugu dhawaanaya waliba xitaa waxa lay wakiiladiisu maanta waxay tageen magaalada Barcelona waxay la shireen Blaugrana waxay kala hadleen ninkan mustaqbalkiisa waliba xitaa waa la isku fahmay ilaa 2024 buu qalinka ku duugi doonaa macnaha waxay ka dhigan tahay haddii Wijnaldum la qaadanayo waliba xitaa Koeman iyo isagana shir uu u socdo oo waliba xitaa goor dhowey jir bay wada galeenba shirku waa uu soconayaayo mustaqbalkiisa laga hadlayaa macnaha Barcelona waxa leeyahay qaar ka bay u saaran tahay Wijnaldum iyadoo la ogaa Bayern in marka isagu uu aado halka uu sii jeesan doonana uu noqon doono gobolkaasi Catalonia wararkii ugu dambeeyay ayaa sidaasi tilmaamaya marka ninka la yiraahdo Donnarumma waa laacib markaasi isagu gool haya ninkan heshiiskiisu waa dhacayaa 35 cisho ayaa ka haray baa la yiraahdo heshiiskiisa sida kelmaddu macna u leedahay meel kale kama raadinaysid naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa dooq kale u abaalayay sidii David De Gea iyagu markaa beddelay uga dhigan lahaayeen Mr. Safe ilaa Mr. Galab Galab ayuu isku beddelay baa la yiraahdo ninku wuxuu ahaa mid odaya wax badan ka samayn jiray qalcada Old Trafford ama masraxu al-aclaam waxaan xasuustaa habeen arsenal uu ka hortagay
afar iyo toban marka kubadood ee gool xaqiiqi ah ee gool laga dhalinaya Manchester United ayuu ka badbaadiyay weliba habeenka. Guusha isagu dhabarkiisa buu ku qaaday, laakiin kubadda ayaa xaalkeeda sidaasi ah. Maanta lagama jecla, waa galabgalab, waa u liitaa. Ninka mustawihiisu sidii hore maaha. Dhammaan waxyaabahaasi waxay ahaayeen kuwa laga dhahayay garoonka, halkii marka isagu wax badan uu ku qabsaday. Si kastay ahaataba, ninkan inuu baxo ama suuqa la dhigo ayaa hadda la tilmaamayaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United marka Dana Roma ayay la soo wareegi doontaa wararkii ugu dambeeyey, sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea baan ka hadli doonaa. Ma sahlana naadigan, xidigo dhowroba haystaan. Thomas Tuchel wuxuu doonayaa wiil kale oo cajiiba isagu in loo keeno. Waa wiilka la yidhaahdo Julian Weigl. Wiilkan naadiga kubadda cagta ee Dortmund buu ka tirsanaan jiray, laakiin maanta Benfica buu isagu joogaa. Waa wiil cajiiba qad ka dhexe shabakada markaasi joogo. Waxay iyagu tilmaamaysaa 25 jirkan inuu doonayo marka inuu la midoobo macalin kale oo Jarmala, isla markaana cajiiba wax badan samayn karayo Chelsea kala kiciye. Haddaba Chelsea macalinkeeda Thomas Tuchel marka Weigl ayuu u soo wadaa, isla markaana ay ku doonayaan waa 25 jir cajiiba mustaqbal leh qad ka dhexe wax badan ka samayn karo. Marka Chelsea saas baa la yahay. Ima Dortmund waxaa la tilmaamayaa inay doonayso Kolomotson oo daay, macnaha bedelka Jadon Sancho. Jadon isagu wuxuu aadayaa Manchester, halkaabaa looga gacan haatinayaa ama meesha ugu dhow ee lagu hadalhayo isaguna aadi doono. Maaliyadda Shayaatiin Alxumra ayay noqotay midda loogu hadalay inta badnaa maalmihii lasoo dhaafay. Suuq waan ogahay wax badan baa ku qarsoon. Ilbriqs ayuu isbedeli karayaa. 180 degrees ayaa laga yaabaa koox loo saadaalinayo xidig inuusan aadinay meel kale isagu aado. Jadon hadda waxaa leeyahay Manchester ayuu aadayaa, bedelkiisana Callum Hudson-Odoi kooxda kubadda cagta ee Chelsea wiilkaa ka tirsan ayaa suuragala safka kooxda kubadda cagta Dortmund inuu aado, waana fursad weyn oo wiilka ku soo muuqan karayo. Callum waa wiilkan wiil cajiiba, laakiin fursadii u baahnaa weli muusan ka helin naadiga kubadda cagta Blues Chelsea. Aanu aragno markaasi. Haddaba naadiga Manchester United lafsadeedu waxay doonayaan Jack Grealish oo dugtiino kooxda kubadda cagta Aston Villa buu ka tirsan yahay. 100 million ku dhawaad ayay ku qiimeeyeen Aston Villa, laakiin wax ka iibsada, wax hoodi hoodi yiraahda ay xiliyareedkooda horey waayeen. Waana waxa keena marka wiilkan inuu ku fakara inuu sii joogo xiliyareed kale isagu u qaato, meelna isagu uusan aadin. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa ku fakaraysa ninka bedelkiisa isagu marka in ay iyagu marka helaano, laakiin markan xiliyareedka laga yaabay xoogaa inay jibiyaan mushaaraadkiisa iyo wali markaasi ninkan lacagaha lagu soo iibsan karayo. Waana waxa keena baa leeyahay naadiga kubadda cagta Aston Villa in lagu qanciyo wiilkan baa leeyahay. Marka wararkii ugu dambeeyey waa kuwa saas baa leeyahay. Xidigo dhowra ayaa leeyahay markaas iyagu in Spain ay u saftaan baa suuragala. Spain waxaa leeyahay xidigo dhowra ayaa markaas iyagu laga yaabaa in marka line up-ka laga dhigo. Mana saaran inkastoo xidigo dhowra markaas lasoo xushay, laakiin haddana goosha dakhiya baa loo qaadan karaya baa leeyahay. Waxaa ciyaari karaya Laporte oo markaas City ah oo ka doortay xulka qaranka waddankaasi asalka ku soo jeeday Faransiiska, laakiin Spain buu wax badan ku noolaa. Botores iyo Laporte baa leeyahay, ninka gaaya ah oo dambeedka Valencia iyo weliba ninka kale ee cajiibka ee dambeedka midig baa leeyahay. Laga yaabay marka isagu xidigo dhowra Eric Garcia xitaa in marka uu isticmaalo, laakiin Cesar Azpilicueta ayaa laga yaabaa. Qadka dhexe waxaa la siin doonaa rag badan oo joogo Busquets iyo weliba kuwa kale ayaa jooga oo Rodri uu markaasi joogo. Pedri ayaa ka mid ah kuwa la siin doono. Weerarkana waxaa jooga Adama Traore iyo weliba ninka kale ee Ferran Torres iyo Morata iyo rag kale ayaa weerarka jooga. Thiago Alcantarana qadka dhexe waa lagu buuxin karayaa. Kuwana waxay ahaan wararkii ugu dambeeyey suuqii weliba xeebo badan oo markaasi aad ku daawateen. Intaan ku kulmi doono xubintan mid la mid ah, salaamullaahi.